بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مقعيق واحد لبان نور سيدو بابا حسن. هدي أنك ديبتو فكر كيغا أها شرعيغا دورشادا ولا لهورتا بارلمانكا مالمها وحوك الدودة شرعيغا دورشوينكا غرانكا سيدان أغنهاي شرعيغا مانتي لغد دودة مالمها دوديس أي سعوتو oo baarlamaankeena uu ka doodayo waa sharciyigii lagu dhaqi lahaa wadankan boqolka sano soo socda. Waa wiilka anaga aan dhalnay kuway dhalaan kuway sii dhalaan, yacni jiilka cusub oo soo socda doorashooyinka ay gali lahaayeen waay ma aha mid maanta maxaan ku yidhaahdaa wadanka kaliya maanta kaliya wax lagu dooranayo. Marka waqtiga hadda xildhibaanadu golaha shacabka u haray waa muddo hal sano. haddii la fiiriyana sanad ma dhama oo muddada xilheynta keliya ayaa sanad ixoogaa, laakiin inta aan shaqaynayno waa lix bilood iyo meelaha weeyaan. Marka ummadda soomaaliyeed waxay naga sugaysaa sharcigan doorashada oo muddada fog oo waddanka lagu dhaqi doono inaan annaga meel marino, laakiin sharciga aan hadda soo saarno ma dhaqangelayaa oo hadda ma shaqaynayaa. 2021 doorasho ma lagu gali karaa. runtii sida aan hadda ognahay waddanka marxaladda uu ku sugan yahay maantay ma suurogelayso in doorasho one man one vote ay ka dhacdo. In maaragtay qodobkan baarlamaanka uu sida aadka ah ugu doodayo 4.5 ka ah ma laga gudbi karaa. Haddii doorasho ay dhacayso oo one man one vote lagu qabanayo, waxaa asal u ah oo shuruud u ah in laga gudbo qodobka maxaan ku yiraahdaa 4.5-ka. marka qodobka 4.5-ka ma laga gudbi karaa haddii aan sharciga doorashada one man one voidkana aan ansixino aan soo saarno one person one void la ansixiyo, waxaa bishardi ah in laga gudbo qodobka 4.5. marka sideen ugu gudbi karnaa 4.5? Hadda daruufaha jiro ma saamaxayso qodobkaas 4.5-ka in laga gudbo. Saa darteed marka waxaan aaminsanahay sharciga doorashada baarlamaanka hadduu hadda baasgareeyo lama qaban karo maxaan ku yidhaahdaa doorasho qof iyo cod ah ma dhici karto. Sidii wax loo xallin lahaa kulli insha allahu tacaala kaase baarlamaantari ahaan waa uun laga tashan doonaa sidii la yeeli lahaa. Laakiin aniga ra'yigeyga sida ii muuqata maanta ilmaha yareeroo hadda la dhalayna way u muuqataa, qof walbana waa u jeedaa inaan waddanka hadda aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Inaan doorasho qof iyo cod ah caashaqno oo aan ku riyoono oo aan idhaahno doorasho qof iyo codaa la qabanayaa waxay u baahan tahay juhdi badan in la geliyo. Doorasho qof iyo cod in la qabtana waxay u baahan tahay dadku inay sameeyaan wadar ogol iyo is-ogolaasho iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo is-aamin iyo in dalkan maaragtay dadkan la tirakoobo, tirakoob rasmi ah lagu sameeyo, dadku la diiwaan geliyo. Marka ilama aha aniga maanta in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah.